wuxuu daaha ka qaaday mid ka mid ah fadhiixadihii gelgelay siyaasadda dalka Mareykanka. Wuxuu ahaa mid ka mid ah saraakiisha Sirdoon ee ka hawlgelayay Sirdoonka dalkaasi, daahana ka qaaday mid ka mid ah barnaamijyada basaasnimo ee ugu awoodda badan adduunka. Mareykankuna uu ku basaasayay dhammaan maasaajyada ay isweydaarsadaan xukuumadaha madaxda iyo xitaa shacabka caadiga ah ee aynu ka mid nahay adiga iyo aniguba. Wuxuuna markii ugu horreysay adduunku maqlay in Mareykanku uu adeegsanayo barnaamij aan noociisa horey loo samayn oo uu ku bartilmaameedsanayo xogta iyo khusuusiyaadka qof kasta oo uu damco inuu wax ka ogaado isaga oo aan wax idan ah weydiisanayn. Sirahan uu bannaanka keenay ayaa ka dhigtay dalalkii caalamka oo idil kuwa dhaleeceeya qaabdhaqankan guraacan ee fajaca ku reebay adduunka ee uu ku dhaqmayo Mareykanku. Waxaynu u jeednaa Edward Snowden, ninkii daaha ka faydayay basaasnimada foosha xun ee Mareykanka, Mareykankuna uu dul dhigay kumanaan kun oo dollar si loogu soo gacangeliyo. Muuqaalkeennan maanta ayaynu ku eegi doonaa xogihii uu daaha ka qaaday Snowden. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna maanta, ha ilaawin inaad sheergaraysid, sidoo kalena haddii aad ka heshid muuqaalka aad leeg saartid. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Inta aynan ka sheekayn faylashii uu daaha ka qaaday Edward Snowden, aynu marka hore eegno bilowgiisii hore iyo qaabka uu ku gaaray inuu ka howlgalo sirdoonka ugu cududa weyn adduunka. Snowden ayaa sannadkii 1983 ku dhashay deegaanka Elizabeth ee ku yaala gobolka Carolina ee dalka Mareykanka. Inkasta oo uu ahaa arday ku suntanaa caqli badnaan, haddana ma dhammaystiran waxbarashadiisii wuxuuna isaga tegay iskoolka. Snowden ayaa sannadkii 2003 ku biiray ciidanka dalka Mareykanka, waxaana lagu daray unug loo diyaarinayay inay ka soo dagaalamaan dalka Ciraaq xilligii uu Mareykanku duulaanka ku qaadayay dalkaasi. Laakiin Snowden ayaa ka haray ciidankaasi kadib markii uu intii uu ku jiray tababarka ka jabay lugaha. Isla markiiba wuxuu shaqo ka helay wakaaladda amniga qaranka Mareykanka ee loo soo gaabiyo NSA, isaga oo waardiye ka noqday mid ka mid a dhismayaasha wakaaladdan. Sannadkii 2005 Snowden ayaa ku biiray wakaaladda sirdoonka Mareykanka ee CIA, wuxuuna awood u yeeshay inuu si xawli ah uga dallaco shaqooyinkii hoose. Khibradda uu u lahaa internetka iyo brogaraaminta awgeed, sannadkii 2007 waxaa loo diray mid ka mid a dhismayaashii diblomaasiyadeed ee uu ku lahaa Mareykanku magaalada Geneve. Halkaasi ayuu markiisii ugu horreysay awood ugu yeeshay inuu akhriyo oo uu daalaacdo waraaqo sir ah oo uu sirdoonka Mareykanku diyaariyey. Wuxuuna isla halkaasi ku bartay qaabka ay u shaqeeyaan wakaaladaha sirdoonka iyo basaasiintu. Sannadkii 2009 ayuu ka tegay shaqada CIA-da, wuxuuna mar kale ku noqday hay'addii amniga qaranka ee NSA, isaga oo markan ka shaqo bilaabay xero ciidan oo uu Mareykanku ku lahaa dalka Jabaan. Wuxuuna ka noqday injineer tiknoolojiyadeed kadib markii ay la dhaceen xirfadiisii brogaraamineed. Waxay u wareejiyeen mansab ka sareeya booskii uu joogay oo ah inuu mas-uul ka noqdo mid ka mid a barnaamijyadii basaasnimo ee hay'addaasi, waxaana loo wareejiyey jasiiradda Hawaii, waana halkan meesha ay ka bilaabmayso sheekada Edward Snowdenka uu maanta Mareykanku baadi goobayo. Intii uu ka shaqaynayay wakaaladda amniga qaranka ee Mareykanka, Snowden ayaa awood u yeeshay inuu daalaacdo oo uu akhriyo dokumentiyo hor leh oo sir ah. Marka aynu leenahay sir, waxaynu ka wadnaa waraaqo aad loo xakameeyey, mamnuucna ay tahay inuu daalaacdo qof aan haysan ogolaanshiyaha mas-uuliyiinta sare ee hay'adda. Dokumentiyadan uu daalaacday Snowden waxaa ka mid ahaa dokumentiga barnaamij sir ah oo la yiraahdo Prism. Barnaamijkan oo ah barnaamij basaasnimo ayaa awood u siiyey Mareykanka inuu basaaso dhammaan taleefannada muwaadiniinta Mareykanka iyo dadyowga kale ee ku nool daafaha adduunka, laga bilaabo wicitaanada, fariimaha, iyo xitaa sawirada iyo muuqaalada iyo wax walba oo kugu kaydsan taleefankaaga, ayay hay'addani awood u leedahay inay si fudud u basaasto. Barnaamijkan ayaa awood u siinaya Mareykanka inay galaan serfarada shirkadaha isgaarsiineed ee caalamka oo dhan, gaar ahaanna kuwa Mareykanka. Saddex sano oo uu ka shaqaynayay Snowden, hay'addan ayuu bilaabay inuu ka fakaro in basaasnimadan iyo jaasuusnimadan
ay sameynayso xukuumaddu iyada oo uusan la socon shacabku kana warhayn in mobiladooda wax walba oo ugu jira dowladdu ay la socoto ayuu ku fikiray inuu daaha ka qaado sirahan fadeexeeyana dowladda. Snowden xilligan wuxuu ka haystay shaqo mid ka mid ah hay-adaha ugu sumcadda weyn Mareykanka. Wuxuu mushaar u qaadanayay ku dhowaad $200,000, waxayna ahayd noloshiisu mid iska degan. Laakiin wuxuu ku dhiiraday tallaabo ka dhigi doonta mid baxsad ah oo baadigoob u gala meeshii uu ku badbaadsan lahaa naftiisa. Bishii shanaad sannadkii 2013, Snowden ayaa dalbaday in la siiyo fasax una caafimaad u aadayo magaalada Hong Kong. Intuusan bixin ka hor ayuu dokumentiyo sir ah oo uu ku xusay barnaamijkan u dusiyey wargeyska The Guardian ee laga leeyahay Ingiriiska iyo wargeyska Washington Post ee ka soo baxa dalkaasi Mareykanka. Markii uu soo gaaray Hong Kong, waxay ahaayeen wakaaladahani kuwa daabacay wararkan fajaca ku rebay Ameerikaanka iyo sidoo kale adduunka oo dhanba. Mareykanka ayaana soo saaray waran maxkamadeed oo lagu soo qabanayo ninkan laguna horgeynayo maxkamadda. Eedaynta loo haystana waxay ku sheegeen basaasnimo iyo inuu faafiyey dokumentiyo sir ah oo dhaawac u geysanaya amniga qaranka. Hong Kong ayaa bilowday inay diyaariso dalab uu u soo gudbiyey Mareykanku oo ah inay u soo dhiibaan ninkan. Intii lagu jiray daraasaynta dalabkan, ayuu go'aansaday inuu u baxsado dalka Ruushka, wuxuuna muddo 6 isbuuc ah uu ku jiray aeroboorka dalkaasi qaybta transitka. 6-daasi isbuuc ayuu dalabaad magangeliyo u dirsaday ku dhowaad 20 dal oo ku kala yaala daafaha adduunka. Dhammaan dalalkan ayaa diiday martigelinta Snowden, waxayna ku andacoodeen inuusan dalabkiisu buuxin shuruudaha dalkaasi. Markii uu ka raja beelay dalalkan, ayuu go'aansaday inuu jaaniskiisii ugu dambeeyey ku tijaabiyo Ruushka, isaga oo u diray codsi ah inay magangeliyo ku meel gaar ah siiyaan. Ruushka ayaa soo dhoweeyey, wuxuuna markiiba siiyey magangelyo siyaasadeed oo sannad ah, kadibna waxay ugu dartay sannado dheeraad ah inuu sii joogi karo dalkaasi. Waxayna si adag u diiday inay u dhiibto Mareykanka. Dokumentiyadii uu faafiyey Snowden ayaa ka dhigtay Mareykanka mid wajaha waji gabax, waxayna ka dhigtay Barack Obama oo ahaa xilligaasi madaxweynaha Mareykanka mid la kulma caradii ugu xoogganayd ee Ameerikaanka oo u arkayay inuusan ahayn hoggaamiye awood u leh maraynta dowladdiisa iyo ka hortegidda falalka gurracan ee lagu banaystay khusuusiyaadka shacabkiisa. Inkasta oo ay dowladda dalkaasi siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba dadaal ugu jirto soo qabashada Snowden, haddana shacabka dalkaasi Mareykanka ayaa u arkay inuu yahay halyeey bannaan ka keenay dokumentiyo taabanayay xuquuqdooda.